الله الرحمن الرحيم الله بارك يوم هردا waxaan leeyahay in hablaha meesha dadka dadweynaha ka soo qayb galay sanadka sanadkiisa dambe aan isugu nimaadno meesha iyadoo oo barakowday ayaan aynaashe shopping collection wa meherad cusub oo laga dhaafray magaalada Hargeysa gaar ahaan fooqa ina alore ee xafada Star meherada ayaan aynaashe oo kamida meheradaha casriga ee lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa waxa laga helaya agabyada kala duwan ee haweenku isku qurxiyaan iyo sidoo kale qalabka ay xidhaan noocyadiisa kala duwan iyagoona ka faa'iideysanaya munaasabada Eid al-Fitriga oo ah munaasabad ballaaran taas oo loo keenay safarkii ugu dambeeyay munaasabada dafurka ayaan aynaashe waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha guurtida waxaanay u duceeyeen isla markaasna ay ugu hambalyeeyeen ayaan aynaashe meheradan casriga ay ka dafurtay magaalada Hargeysa caawa meeshan xaflad aanu mid oo xaflad barakeysan ah oo lagu dafurayo ayaan aynaashe oo ninkii dhameeyaysanay ninkii miweynada waxu doonayaa oo xaqna waxu soo doona karo wax walbaana yalaan ayaan dadka ku soo dhaweeyna Allaha barakee leenahay ku soo dhawaada soo dhawaada in waxan maanta xariga ka jar doona meheradan cusub oo ayaan cashuur ayaan aynaasho sameysay in waynaan dhalinyara la timi hal cabuur cusub furtana meheradan meheradan waa meherada aad ugu baahnaa in xaafadu waliba dhalinyarada in dumarka iyo haweenkuba oo ay ka iibsadayaan cabaayada iyo maryihii quruxda badnaa waliba ah maryaad iyo aad u asturan marka waxaan aad ugu faraxsanahay meherad noocaas in maanta naloo furo oo halkan la keeno kulli anaga inteedan xildhibaanada cidii kale aanu garanayno waanu soo tilmaami doonaa hadduu ilaahay ka dhigo waxaanu leenahay ilaahay ka dhiga tii barakowda ee barako badan yeelata insha allah waxaa halkan caawa lagu furayaa ayaan aynaashe oo ay furtay ayaan maxamed faarax aynaashe waana dhalinyara runtii ka soo jeeda qoys ganacsata soo jireena reer Hargeysa aabaheedu ahaa ganacsatada ugu waaweynaa ee magaalada wax ka dhisay iyana wadadii haysa oo maanta furtay meherada weyn ee ganacsiga xilligan ololaha ku jirnay doorashada habluhu waxay ahaayeen dadka ugu dhagaha nugul ee xildhibaanada soo saaray ee dhiirri geliyey mar walba nala shaqayn jiray laf dhabarta doorashada u ahaa meherada hadday furayaan hadday muxuu ahaayey hawl kale u baahdaan saasaan ugu dhigan ugu lahay saasaan caawa halkan ugu taaganahay inaanu dhiirri gelinno ayaan iyo meheradeedaba insha allah waxaan rajaynayaa sanadka rabadaanta rabadaanta inaan sugi ma doono iyadoo ballaaratay oo barakowday insha allah oo faracyo badan iyo barnaamijyo badan oo kalena la furay runtii waan ka helnay alaabtan tayadooda maasha allah aad u fiican tahay cabaayadaha shandadaha kabaha bulkaatiyada ayu nooc wax kasta oo inan ama dumaray u baahan yihiin hakan waad ka helaysaa tayadoodana kama sheekayn kartid maasha allah aniga aad baan ugu faraxsanahay inaan ka adeegto caawa meheradan ayaan aynaashe aad baan ugu faraxsanahay dadkana waxaan leeyahay aan lagu soo yacaayaan aad caawa waxa laynoo furay meherad cusub ayaan aynaashe meherad cabaayado alaab wax kasta inaan ugu baahan tahay aad iyo aad baydi ku soo dhaweynaynaa waxaan leyna ku soo dhawaada cabaayada ugu dambeeyey alaabta ugu dambeysay insha allah inaydan qanacsan rajaynaynaa gacmo furan baydi ku soo dhaweynaynaa dhinaca kale ayaan maxamed faarax aynaashe oo ah mulkiilaha meheradan ayayudana bulshada qeybaheeda kala duwan fariin uga dirtay daafurka meheradeedan waxaana igu baaqday inay kala soo qayb galaan isla markaasna ay ka adeegtaan munaasabadda Eid al-Fitriga maadaama ay keentay safaradii ugu dambeeyay oo casriya marka hore waxa mahadle ilaahay aad baan u xabeebsanahay argab yar bay haya ilaahay baa mahadle marka xigta waxa la waalidkay oo aad ii dhiirigeliyay inaan halka soo gaadho waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinay dhammaan asxaabteeda iyo dadka Soomaaliland oo dhan qof kastoo gacan qabtay oo maalin ni caawiyey intaan ku jiray hawshan waxaan kaloon soo u soo jeedin lahaa hablaha da'da yara sideedoo kale ah
marka ay rabaan inay hadafkooda rumeeyaan caqabado badan ba ka hor imaanaya marka qofku marka caqabad ka hor timaado waa inaanad niyad jabin waa inaad harowga sii socotaa in badan baa ku aaminayay go-aan waxaan ku gaadhay inaan furto meherad anigu waan keligii iska leeyahay rabadaanta rabadaanteedii habeenka habeenkeedii waan go-aansaday intaasoo dhan waxaan ku dadaalayay inaan gaadho maalin un inaan sidano kale aanu furto aad baan u dhiirigelinayaa hablaha iga dambeeya iyo hablihii iga horreeyey oon wax badan kaga dayan doono intaan ku soo gabagabeyna xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa